ururkaka waa halyeeyada hoggaanka bulshiyadu ha doorado hagaa umadiyadu hiboolaha halkay ku kulmeen dadkeennu hoggaanka bulshiyadu ha doorado hagaa umadiyadu hiboolaha halkay ku kulmeen dadkeennu ka dimuqraadi horumare hubaaliyaga horseedu ah dadkana waa hil soo kacayo gargaar siiyo ha raadiray ka dimuqraadi horumare hubaaliyaga horseedu ah dadkana waa hil soo kacayo gargaar siiyo ha raadiray